muddo 12 sano ah waqalka wakiilada hoggaaminayay gudoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro ayaa wuxuu maanta kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen xildhibaanada aqalka baarlamaanka ku shaaciyay inuu bannaynayo xilkaasi kalfadhigan oo ay ka soo qayb galeen 17 xildhibaan isla markaana uu shir gudoominayay gudoomiye cabdiraxmaan ciro ayaa waxa uu kaga hadlay horumarkii uu gaaray goluhu iyo caqabadihii ka horyimi muddada 12 sano ah ee uu gudoomiyaha ka ahaa golahaasi wuxuuna intaasi ku daray inuu go'aansaday inuu iska casilo xilka gudoomiye ee uu ka hayay golaha wakiilada isla markaana uu isu diyaarinayo tartanka doorashada madaxweyne ee fooda inagu soo haysa gudoomiye cabdiraxmaan ciro ayaa ka codsaday xildhibaanada inay ka aqbalaan iscasilaada uu soo jeediyey anigoo idinka mahadcelinaya waqtigii dheeraa aynu soo wada shaqaynay iyo waayihii dheeraa ee aynu soo wada marray mudanayaal waxaan maanta golaweynaha sharafta badan isugu yeedhay inaan idin la wadaago go'aan muhiim u ah taariikhda golahan iyo taariikhda jamhuuriyadda Soomaaliland kaasoo ah inaan isu diyaarinayo inaan banneeyo xilka gudoomiyaha golaha wakiilada waxaynu ahayn hal gole oo ka kooban 28 xildhibaan oo uliya diirkeeda 12 sano ee golaha aynu ka soo wada shaqaynaynay waxay naga geeriyooday 12 xildhibaan oo saaxiibadeen ahaa idin ka codsanaya inaad walaaladiin faatixada u martaan bilyan oo shilin Soomaaliland mudanayaal maanta ilaahay mahadi goluhu waa mid aada uga duwan isla markaana waxaa lagu farxo ah inay noo qabsoomay muddada aynu ka wada shaqaynay waxaa ka mid ahaa dhisme xarun baarlamaan oo casri ah oo la jaanqaadaysa baarlamaanada dunida kana kooban xafiisyaad u tiro badan howlal shirar iyo maktabad oo ugu dambeysay waxaa ka mid ah howlkan aynu maanta fadhino waxaynu xafiisyo baarlamaan ka samaynay 5 gobol oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo kala ah Udal, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag si shacabigu soo doortay xildhibaanada iyo goluhu isu gaadhaan shacabiguna u helaan xarumo ay ka helaan xeerarka goluhu ansixiyey tirada shaqaalaha goluhu maanta waa 153 waxay kordheen 7 jeer miisaaniyadda goluhu maanta waa 7 bilyan waxaanay korodhay 7 jeer tirada agaasimayaasha guluhu waa 10 halkii ka ahaayeen 2 guddi hoosaadyadu halkii ka ahaayeen 6 waa 10 waxaa sidoo kale horumar weyn laga sameeyey habka goluhu u maro samaynta shuruucda cusub ee dalka kaabista iyo wax ka beddelkooda hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2/8 sanadka 2017 waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan isu diyaarinayaa inaan qabto kaalin ka mid weyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu tartami doono ayaal haddii eebba idmo markii aan ku guulaysto himiladayda ah hoggaaminta dalkan waxaan idiin ballan qaadayaa in golayaasha sharci dejintu si dhammaystiran u helaan madax bannaani buuxda lana ilaaliyo xasaanada iyo sharafta ay mudan yihiin golayaasha qaranku waa xukuumaddaydu xoog saari doontaa xaqiijinta madax bannaanida dalka iyo helitaanka ixtiraaf buuxa oo qarankeennu u helo beesha caalamka dhisidda cadaalad iyo garsoor madax bannaan maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa xallinta sicir bararka aafeeyey ummadda reer Soomaaliland kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista adeegyada bulshada daryeelka shaqaalaha iyo ciidanka intaasi kadib xildhibaanada golaha wakiilada ayaa cod gacantaaga ku aqbalay codsigaasi uu soo jeediyey gudoomiyuhu markuu kalfadhigaasi soo xidhmay ayaa waxaa faafka horey aqalka baarlamaanka Soomaali Cable kula hadlay xildhibaanada golaha wakiilada iyaguna cabiray dareenkooda ku aadan banaynta xilkaasi ee uu baneeyey gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro
maanta waa maalin taariikhi ah ee guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada uu jagadii baneeyey. Wallaahi isna waa lagu faraxsanahay, isna waan uga naxsanahay. Sababtu waxa weeye Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin dulqaad leh oo isku wada golaha golaha iyagaas islamuu soo gaaray 12 sano haddaa ninkaa dulqaad kalena wadin hase qolada tiraahda waa fadhiidna waa ka maanta u jawaabay wax ka weydin. Wallaahi waad mahadsan tahay Faisal Fifa dhinac marka loo eego waa ka xudhay guddoomiyaha iyagii 12 sano soo hogaaminaya maanta iska casila. Dhinacna dee hawl shaqo ka weyn oo ayuu tartamayaa guddoomiyuhu waxa uu doonayaa inuu ku guuleysto madaxtinimada dalka 2017 bisha November dhici doonta. Waxaan ku xasuusan doonaa inuu ahaa hogaamiye wanaagsan, inuu ahaa hogaamiye qiyar socda, inuu ahaa hogaamiye xildhibaanadiisa soo jiida, inuu ahaa xildhibaan ku xidhan guddoomiye ku xidhan international community-ga iyo dadkiisaba. Dareen ahaan maanta fadhigiina 12 sano kadib isbeddelka ku yimid. Aad iyo aad baan u faraxsanahay guddoomiyahayga wakaa maanta dee dhaga tegey. Waxaan leenahay meel khayr qabto Allah ku geeyo. Rag baad la tartamaysaa, tartankuna waa xor. Marka tartankaagaan si xor oo xalaala ku galmaan leenahay. Sidaa darteed waxaan odhan karaynaa muddada waxa uu qabtay uu golahani shaqaynayay shaqadii ugu ballaadhnayd ee hay-adaha qaranku qabtaan tii ugu ballaadhnayd buu qabtay baan odhan karaynaa. Meel aan kaga tanaasulay ma jirto. Waxaa dhanka kale hadda bilaabantay xulxulashada jagooyinka ka banaanaday shir guddoonka golaha wakiilada iyaduna la saadaalinayo murashaxiin badan oo doonaya inay qabtaan jagadaasi guddoomiyenimo ee aqalka wakiilada. Shaafici Maxamed Ibraahim, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.